haatana daawadayaal warbixinada xiga haddii aynu u sii tallaabno guddoomiyaha xisbiga xiis cabdulaahi ciilmooge xirsi ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay islamarkaasina uu baaq u jeediyey madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya in ay laba jibaaraan dadaalka ay ku samata bixinahayaan dadyowga ku waxyeeloobay dhibaatada iyo fatahaadda webiga ee shabeelle uu geystay, taasi oo la sheegay in ay meelaha ugu daran ay tahay magaalada Beledweyne oo ilaa iyo haatan ee dowladdii iyo dhammaanba deeqbixiyaashii iyo dadkii shacabka ee Soomaaliyeedba ay ilaa iyo haatan ee gurmadkeeda ee si wadar ah ay u wada galeen. Haddaba wariyahayaga Maxamed Cabdi Bootaan oo alaba gobolka xeebta nooga soo warrama ayaa khadka si toosa ugu jira, islamarkaasina goor sii horeysay waraysi la yeeshay guddoomiyaha xisbiga xiis cabdulaahi xirsi ciil mooga. Bootaan soo dhow. Cabdulaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Si wanaagsan waan ku maqlaa shirkan jaraa'id ee uu ku qabtay magaalada Mombasa guddoomiyaha xisbiga isbahaysiga isbedelduwanka Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaan xiis mudane Cabdulaahi Ciilmooge xirsi guddoomiyaha xisbiga ayaa shirkan jaraa'id waxa uu qabtay kadib markii uu soo saaray war saxaafadeed la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne iyo khasaaraha ka dhashay, isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in ay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in arrintan tahay masiibo rabbaaniya, laakiinse ay ahayd in laga tabaasheysto dhibaatan oo kale inaysan dhicin xilli hore, oo uu sheegay in ay ahayd in la sameeyo goobaha biyomareennada iyo sidoo kale biyoxidheenada marka ay roob noocan oo kale ay da-aan in aysan khasaar noocan oo kale aysan ka dhicin. Isaguna arrintan ka hadlayay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa mallaa nabi bacda kulanti wanaagsan CNA adiga iyo tiimkii nabad baan idin salaamayaa, markale idinka mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan aan ku celiyo waxaan kasoo saaray shalay galab war saxaafadeed xisbiga xiis wuxuu kasoo saaray war saxaafadeed dhibka fatahaadaha labada webi Jubba iyo Shabeelle musiibada ku habsatay dadka ay saameynta ku yeesheen dhammaan goboladaas iyo maamuladaas. Waxaan si gaar ah ula wadaagaynaa xanuunka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo runtii ah meesha ugu culayska ugu badan gaaray, dhibaatada ugu badan, ama mid nafeed ha noqdo ama mid ha noqdo dhaqaale iyo doontii ugu dambeysay mas-uuliyiinta saareed ee lagu dhintay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran disease-ka caafimaad darrada, korontadu dadka ay layn karto, iyo cunto la-aanta dadka baahida ama oonka ku dhibaatoobi kara ayaa iyaduna saameyn weyn ku leh Beledweyne oo qura. Waxaa isbuucii dhoweyd hadda ka barakacay 50,000 oo qoys. Waa dareemi kartaa dadkaas baaxadda intaas leeg, meel u diyaarsan ayna jirin ama gurmad gaaray weli uusan jirin. Garoonkii sidoo kale caqabad buu noqday oo biyaha gala uu xidhan yahay oo kii ugu muhiimsanaa ee loogu gurman lahaa. Waxaan rajaynaynaa in oo weliba aan soo jeedinaynaa in xukuumadda dowladda iyo Soomaaliweyn, maamulada, ganacsatada, hay-adaha gargaarka, deeqbixiyaasha caalamka intuba ay gurmadka ka qayb galaan si loo gaadhsiiyo dadkaas tabaalaysan dhibka looga saaro ku habsaday arrintan fatahaaddu waa arrin caalamka oo dhan ka jirta, kuma cusba. Keliya innaga waxaan nahay dowlad yaayacooda maanaan maqli jirin waagii ay dowladda dhex jirtay, runtii maanaan maqli jirin fatahaad, waayo hay-adihii baa jira dowliga, maxaa jira, waxa weeye waxay ku timaadaa maalaa dowladaha baraf kale way kasii diyaargaroobaan markuu baraf dhalaalayo iyo digniin la bixiyaa. Innagoo kale waxaa laga yaabaa in dhaamamkii loogu talagalay waagii hore biyaha inay celiyaan ay ka baxeen meesha. Waxaa laga yaabaa beerihii inay yaraadeen qaadan jiray biyaha,
أمها سي سليمان بيه قادن شري لوتشي شري وقار شري مركا بربر سديد لا تسنا ودريم كانوا عندكم ليبكو انتو لاقي هاي وحان كنت لنا ان دواتدو انتي سامي سي او دن دالك قديسة خاصة شوالة مهو هاي وبيه شوالة جببا والله سعطا ويفتهين ان مهو هاي قعان للاقارو مهو هاي وحان رجيرنا الهي كبرينا ان دادك الانتين الله ونحرستو مهو هاي انتا مهو هاي هادا توالي سنة الله أفو ذايو وحان ديارونا هاي وحكستو الله وقيب غادن كرو ومداس حزبي أهان يشعب أهان إنا وقيب غادنو حزبي هيز ميل كستو وچوغو وان كور جريني إن مهو هاي وحي تورع لو ديار جروغو سوماليوين وحان كور جريني إن أرنتان قعمها اللي سقبصدو وان لو كالهارين مسيو المركد عالو هوي هدي كام مغانتا وقف بيكون مغانتا هاي لكن دل وحانا هاي مقام كي ولي مهو هاي وقاري تشوغي شري ام ولي تشوغن وهي اديه ايسا ولي سنين سما فالكو اما قرقار دق دقا ام بحين كرين مركا انان عدنا لوها لينين عالم كان لالها الله دولدن لدي رقاليو مامولادا كان لدي كاقب غالك لدي رقاليو كان عصدا لدي رقاليو ايعد كستو او مهاي بني عادني بدا مهو هاي كاقب غالك كارتادك والالها الصوماليات ادي اد أيان مهاي إذا كم بعد عيرنا يا إذا كنا غيبت عاد كقالتين تي في أهان وحاد شراء قابس طبيعية قابس كوا الله بو مدوا ديار جرو الآن من دوا مد أي دبع عدو كانتي نيتشر كاني لماذا ويشران ويو هذا ادم كوحلويا عن مترولوجيو اما اخرس كهوذو وهاوي والهيليكرا و وهم هاي اونلاين دباتا صوص او ترى والله صالينكرا الرماسون هو بهي هن ان مو هاي دولدو اي كتلجا شو اوار كلي ما هان انتاس مو هاي دباتا فتحدنا لسي صاداليو ودك لوشيو ودك وهي خطره اي سي قحان او وبيده حين داب مو هاي دك اي سي سميستان مستقبل كان ميلها نوع سكلا او صون نوقده وها في عن ان لو تلا قالو غريها ادكيسي قال او ادل قادن كره مو هاي اسمها ادل قادن كره ان دهو غري ويان غار كدغنا ما نوقدن غناسي كوميرشال ما نوقدن كل نولادو ان مو هاي وبيغا فتحاديسا لكن aan ku soo gunaanadaya in waxa jira gaabis dhinac walba ah ee waan dareemi karnaa midna ma dabeeci ah oo haway nabadid ba meel walba jooga garoomadii ba xiran balad weyn isku socodkii ma feena laakiin haway isku daygu waa muhiim gudiya la saaray baan maqlay midna waa ka dabiiciga oo daruntii aan caqabada ugu weyn ee hadda ka jirta ah laakiin in maxaa dadka loo sheego korontadu waa khatar للإلما يربع شلو إسكول دكتا كرتة دي بيها يا ديل كرا إلما بدن وهاد ديل كرا سنتي يا قشن كيو إسكول درسنا يوم سقوله يا إسكول درسنا يبيه يا دتك الدزيز وكين كرا أدو بعهد وين وعذرة الطريق يدي بعه حتى وحين نقدين وبيه نقدين مركا هم كسر جنانة ديا هل اللي بتشبارو أرنت عصنا وعهن مهو هاي آخر يا دومبا قافكم مهو هاي كعاونيسة مهو هاي قرمت كيسة يا صدق الله بها وأما سنتين ilaa waxa gobariya baladweyne iyo inta kale ee maamulada kale iyo magaalooyinka kale ee ku dhibaateysan in Alla ka saaro inta dhibaateena Alla naxariisto assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad ayuu mahadsanahay kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga isbahaysiga isbuudanka Soomaaliyeed ee markaa magaciisa la soo gaabay loo yaqaan xis mudane Cabdullaahi Ciilmoog ee Xirsi oo aan ka hadlay shir jiraayay uu ku qabtay magaalada Mombasa wuxuuna ku dheeraaday sida daawadeed maqliseen arinta la xiriirta fatahada wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne khasaaraha lixaad ka geystay iyadoona ay ku soo beegmayso arintan xilli ay roob miigaan ay ka dayaan gobolada Koonfurta Soomaaliya waxaana loogu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka walaalahooda ku dhibaateysan gobolada Koonfurta Soomaaliya sida magaalada Baladweyne
oo uu maro wabiga Shabeelle iyo ilo sidoo kale qaybo kamid ah gobolka Gedo oo isna uu maro wabiga Juba oo lagu soo waramayo in roobka mahiigaanka ee ay fatahadaha ka dhashay inay saameyn ay ku yeesheen dad ku dhaqan goboladaasi aan dib ugu noqono istuudiyaha telefishanka caalamiga ah CNN iyo barnaamijka qaybaha kale adiyad iyo maatsan yahay kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga gobolka Xeebta Maxamed Cabdi Bootaan isla